هي ده عدالة دينا بركة ده هذا يكون تلاقى شو محامين العدالة كم ده أفر عفو رضا شو يقول قد شو أنت وقف بدن لا إنه بريورتي كهوي يربي مسينا وحد ذاتك كوك أبصدك أستوى حالي ده أبو وكاير يوسيدة وكاير يين لغوة ده ما وين لغوة ده هو كيسي أدو سيدة عدالة ده برانا يا مركة وحب برانا يا إنا إلماك إيمك إلماها الصومالية مركة اللي جاية نيرسر جاب إسكول كاللي جاية إسكول كبابو قصة كان استيقظ كقاط كان قلن كقاط كان بوك قاط وأي وين نوسي ده كبرتي إذا عدالة ده كبرانية هذيك اللي عندهم مركو وين هذا مجتمع وحول بوك قبصانية هذا نو خلا برانين وحولي هي وح غير خيلي هذا نو خلا بران هو يدو أصلا كمجتمع هو يعني ما دونه وشقة ده وقف فيها ما هالشقص ده يقال ده أما أنتوا ده ده وقتنا الرمان إنه وش يقانوا سلامتم ما مطبخ يا أنت ما كشقين كشقين ما يسي وورشدي بورشدة بس وساري هو يعني ما دو مجتمع إسلامي قال قيمة هاي كلها ما منزل ده هو يعني مدو ين هو يا أي هوار النقطة إنه يهاي الشيء جوقو قيمة هبطن لأنه لش طبعاً في المامكر هو يده هدي اللي وايو أو أه أركتي ما أنت دوني ده آد لوقا قد واقعي وح كفلاً وحيل لقد حلاي يعني هو أنت شقتك تي إنك لبرت تي حكس تي الجرجي كتك تي محي مجتمع كسيو كرديسي وحنس كده يا موضوع ولا لضا تلمامين اللي تلمامين كهضة أو الأمة المسلمة ودورها في تربية الأجيال أما هو يدا مسلم كاه يكوب عنت فع صوص عضة أما جيلش صوص عضة إن وحكي له إن هو يدو مسلمة ضاهي يدور كي يقول هذا هاي جيل كصوص عضة رنتي وحنا رن كرابا موضوعه ملاحة عنوان كيل بدلا بكرة ويا الأم المسلمة لمت المامين يدور كل هذا هاي جيل كصوص عدي يدا يعني صانعة الجيل يدا صوص عرطبة فصميسة أما صوص عرطة برشدة عصبة يدا سيدا وقيد هو يدا مربية داي ومستر قوة بينها دا وحيابا وحعو قبضا لبلشو أما أمدعي هيساته وحيدا أن هو يدا مربية داي أمم كوي كغحو قبضا تيعيدنك يعني ملتري دان وحبكيس يو كارياشي سواتا وكغحو قبضا تيهويدو جيل كعصوب سو سار كيد أن أمدوه حيسوقو فانان أمد أمد كردقا وأثرو البشرية وحصو سار كبنادك يعني مجتمع كستامة بلشة كستابة وحي هنتي هاي ستابة مرك الله يسكو دارو بلشة دو وحي هاي ستاوة لول يدد يوقت صدح دا سيدة اللو فالقليو يعني لول كيدا سيدة يوقف ايدي ستو وقت قاي هاي ستو سيدة يوقف ايدي ستو يدد كيدا نوع يوصو سارتو ايا وحكرنا شبا اللي دا حضارة دا لشيقما ومدو تشريتان كيدا نبقاهي وصدح دا شايو سيدة يوقف ايدي ستو صدح لان شيك وغسي مهم سني وبني آدمك الطروة البشرية وبني آدمك هدو يتراديس إيا هديتي حق التيدي سبا أمم كواحي وحكو النغضان واتراد بلشيدة إيهين إيا التيدة إيليه إيهين دكاس لبادبا هدي ترادتهاي إيا هدي تيدتهاي لبادبا وحي إلا هدى المسؤولية دكوادي وحي كسارنتهاي وهو يدا سيدا وقيد با وحي نوران كرنا هو يدو وهل بولا نولاد أو أمد كستابا هو يديد سيدا يؤكد حيبا يمددون ويكانس وحينا ركرنا إسلامكم كدينهان ما دام اللي أم المسلمة أما هو يدا مسلمة دا كورا إلهي سبحانه وتعالى كتاب القرآن يسنة النبي قبائن بدن با هو يدا الأمانة أما حقوق بدن لسيي أما وح بدن لوتيريي سببتنا وحي تهيبين وران كرنا هدي الشيء أهمية بدن لسيه وحي تلمامي سا برشدة قيمها أكلية أما ماشي أكتاقية مثالها إلهي سبحانه وتعالى قرآن كوحق تلمامي ووصينا الإنسان بوالدي إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا آيات قرآن كأي آيات كلام لمده ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير آية كأصر دمرك الله سكود درام أحد المفسرين ابن عطية نكي لورنجر مفسرين تكمي دابا وحليه
waxa alla sheegay buu yiri aayadan quraana 4 jeer baa hooyada la sheegay buu yiri halka mar aabaha laga sheegay mar iyagoo wada kulansan baa la sheegay aabiyo hooyaba oo sayna lisaane bi waalidayn aabiyo hooyo wada socdaa la sheegay buu leeyahay haddana hooyada 3 goor oo dambe la sheegay buu yiri markii xamliga uurka la sheegay hooyada la sheegay buu yiri markii wadciga la sheegay xamalatu ummu kurha wa wadacathu kurha wadciga iyo umusha markii la sheegay inay ilmo dhashana hooyada la sheegay buu leeyahay fisaalka oo ah naaska goynta iyo ridaacadiyana iyana waa mar 3aad oo la sheegay buu leeyahay yani wuxuu leeyahay aayadda qur-aana haddaan u fiirsanay buu leeyahay mufasarkaas 4 jeer ayaa hooyada la sheegay buu leeyahay halka aabaha mar laga sheegay taasi waxay tilmaamaysaa buu leeyahay ahmiyadda dheeraad ee bulshada dhexdeeda ay hooyanimadu ku leedahay ولذلك من النبي صلى الله وسلم عليه وكحديثك كنت المامي صحابي يمي حديثك حكي على صحيحينك صحابي يمي النبي يقول يا رسول الله من حق الناس بحسن صحابتي إلى رسولك سيو يا أغم مدنام بدن صاحب نمضى إذا أمس واحترك يجي وناك حسن الصحبة يا أغم في عنا نصمي النبي يقول أمك هو يدا markaasuu yidhi uma man yaa ku xiga kaasuu nebigu ku celiyay haddana hooyada markaasuu haddana yidhi yaa ku xiga markaasuu nebigu mar 3aad yidhi hooyada markaasuu yidhi yaa ku xiga mar 4aadkii buu yidhi aabaha mufasirku wuxuu leeyahay xadiidka kani aayaddu way isu dhigmaan oo xadiidkana 3 jeer baa hooyada la sheegay mar 4aadkii baa la sheegay buu leeyahay maxay ayaa aabaha la sheegay makaanada tani waxay ka tarjumaysaa bay markaa leeyihin qiimaha ay hooyanimadu leedahay sidaa awgeed makaanadeeda waxaa tilmaamaya matalan bacda alxaadiidta darska akhrino imaam tirmidhi xadiiska warinayo ee sheekh alalbanina oo saxiixa ku sheegayo wuxuu leeyahay nabiga salawaatu llaahi wasalaamu calayhi nin baa u yima wuxuu ku yihi yaa rasuul allahi inii asabtu damban cadiima ilaahay rasuulkiisi uu dembi weyn baan galay fahalli min tawba toobad ma leeyahay nebigu wuxuu ku yihi salawaatu llaahi wasalaamu calayh hal laka minhum hooya ma leedahay buu ku yihi qaala laa maya hooyadayna ma noola buu yidhi qaala halaki min khaala haddaa habar yar ma leedahay buu ku yidhi qaala nacam fabirhaa buu nabigu ku yidhi dembi weyn baan galay buu ninkani leeyahy deetana nebigu wuxuu weydiiyey dembi weyn aad gashay war hooyo ma leedahay hooyo lama haya buu yidhi haddaa habar yar ma leedahay hooyadaa walaasheed ma joogtaa haa buu yidhi iyada u samafal buu ku yidhi nebigu salawaatu llahi wasalaamu calayh yani min mukafiraati dunuub inay tahay hooyadaa xataa habar yarta samafalkeedu inuu min mukafiraati dunuub yahay isagoo ninkani uu ka cabanayo inuu dembi weyn sameeyey waxay tilmaamaysaa hooyanimadu marka hore manzilada uu islaamku siiyey waxaad garan kartaa inuu nebigu salawaatu llaahi wasalaamu calayhi uu yimi imaam alhaytami fi majmaci xadiidka uu kusoo aroorinaya uu leeyahy abu yacli iyo tabrani baa awsad ku wariyey rijaalkuna waa saxiix waxa uu nebiga nin baa u yimi wuxuu yidhi yaa rasuul allahi inii laashtahi aljihaad walaa aqdir calayh jihaad baan raadcaynayaa buu leeyay aada baan u rabaa inaan ilaahay dartii u dagaalamo mana awoodo yacni rubama kaana min asxaabi alacdaa halaga yaabaa inuu ka mid ahaa maxay qof cudurdaar haysto aan jihaatami karin dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu llaahi wasalaamu calayh hal baqiya min waalidayka axad labadaadii waalid wax ma ka nool yihin baale ummi hooyaa nool buu ku yidhi wuxuu nebigu ku yidhi qaabil illaaha fii birriha ilaahay la hortag haddaba samafalkeeda buu ku yidhi da jihaad weyday hooyada samafalkeeda alle hortiisa la tag maalinta qiyaame faidaa facalta dalika faanta xaajun wa muctamirun wa mujaahid sida haddaad yeesho waxaa tahay mid jihaatamay oo cimraystay oo xajay baa tahay xadiidka kale macruufka ee mucaawiyati salami isna sheekh alalbani xasanka uu ku tilmaamayo silsiladiisi culamo kalena ay saxiixinayso sida imaami dahabi iyo xaakimba wakii nebiga salawaatu llaahi wasalaamu calayhi ninuu yimi ee yidhi yaa rasuul allaahi innii uriidu lmasiira macak mucaawiya salami baa wuxuu leeyahy ilaahay rasuulkiisiiyo wax aan doonaya innii uriidu lmasiira macaka liljihaadi ibtigaa wajhi illaah ilaahay dartii inaan kuula jihaatamo ku raaco ayaan rabaa dabeetana nebigu salawaatu llaahi wasalaamu calayh wuxuu ogaa ninkani hooyo u baahan in laadaw iskaga jeesa xagga kaluu ka soo maro wuxuu ku yidhi nebigu markaasi wuxuu ku yidhi irjic ilaa ummika faldamha war hooyadaa ku noqo oo iyada laazimo la joog buu ku yidhi xagga kale uga soo wareega haddana cabaar markii la fadhiyay ku yidhi ilaahay rasuulkiisiiyo waxaan doonaya inaan ku raaco dee kula dagaal galo waan soo jihaatama ayaan raba
nebigu wuxuu ku yidhi haddana ilzim ummak, war hooyada adigu la joog, waa iskaga jeesi. Mar saddexaad ba haddana dhinaca kale ka soo maray nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh, wuxuu ku yidhi ilaahay rasuulkiisa iyo waxaan doonayaa inaan ku raaco oo kula jihaad galo anigoo ilaahay dartii iyo maalinta qiyaama u raadinaya aan dan kala lahayn. Nebigu wuxuu ku yidhi ilzim ummak, war hooyada laazim buu ku yidhi. Mar saddexaadkiiba wuxuu ku yidhi wayxak ilzim ummak, ilzim rijlaha fatama aljanna, war laazim buu ku yidhi nebigu salawaatu llahi wasalaamu calayh, hooyadaa addinkeeda laazim ama hooyadaa la joog buu nebigu ku yidhi, halkaas bay jannadii jirtaaye. Fatama aljanna ay fahunaaka aljanna, waxaanad raadcaynaysa soo janno maaha buu nebigu ku yidhi, jannadii xaggaasay joogtaaye. Waxaa kugu filan inuu nebigu salawaatu llahi wasalaamu calayh xadiidkii caaisha warinaysa ee xaakim iyo dahabi bay saxiixinayaan macruufka, waa xadiidkii nucmaan alxaris ibnu nucmaan, inuu xadiis dheer buu ahaa. Waxaa ka mid ahaa inuu nebigu salawaatu llahi wasalaamu calayh inuu ninkan qiraa'adiisii qur-aan akhris badnaa ka maqlay jannada, dabeetana uu yidhi nebigu kadalikum albir, kadalikum albir. Alxaris ibnu nucmaan waxaa la yidhaha nin hooyadii aada ugu sami fali jiray buu ahaa. Dabeetana nebigu wuxuu leeyahay samafalku halkaasuu dadka geeya, samafalku halkaasuu dadka geeya. Maxaana xaadiistan hooyanimada ka warramaysa u tilmaamaya? Waxaan u tilmaamayaa marka hore inaan sheego hooyanimadu mujtamaca islaamiga qiimaha ay ku leedahay, manzilada hooyanimadu iyo in hooyo ay haweenay noqotaa inuu yahay shayga ugu qiimaha badan leh nolosha tabayn tilmaami karna. Waxa ay tilmaamaysaa inay markaa gabadha muslimadii leedahay risaalo saamiya ama risaalo loo baahanyay inay haween kasta oo muslimada ay qaaddo oo koraysa, hooyadu markaa waxaan leenahay waa cidda dhasha jiilka soo socda, waa cidda soo saarta ee jiilkaasi ka ilaalisa asbaab alinxiraaf ama almanaaca cidda siisa, waa cidda u yeesha inuu ka celin karo qofka kan inxiraafaadka iyo sharki iyo balada dhammaanteed. Sidaa awgeed ee carabtu waxay ku mahmahaan, waxay yidhaahdaan nin kastoo cadiima haddaad aragto gabadh cadiima ka dambaysa bay yidhaahdaan. Yacni waa guri un hooyo cadiima ay joogto ayay ku tilmaamayaan. Waxaan leenahay hooyanimadu marka waa shay weyn, waxaanay u weynaatay inay tahay inay iyadu tahay waxaa soo saaraya jiilasha macruufka ee la yaqaano naxad ilkafara. Maraykanka nimankiisii caanka ahaa nin ka mid ah oo daankool la odhan jiray ayay tahniyadeeyeen, dabeetana wuxuu ku yidhi laa tuhanniuni, waxba aniga yaan lay tahniyadeyni, inama hanniuni ummii buu ku yidhi, waar hooyaday hala tahniyadeeye buu leeyahy, waayo makaankan sare iyada ay keentay. Haddaa taariikhda islaamiga dib ugu noqoto, ragga waaweyne taariikhda islaamiga macruufka ku wada ah waa rag in badan ay hooyo soo saartay, hooyo weyn baa ka dambeysay. A'immada muslimiinta caanka ku ahay Sufyaan Thawri, isagoo yar bay hooyadii u yeedhay, waxaan ku tiri dhegayso hooy, tolmada iyo qasligaan aqaanaa, wax la cuno anaa kaaga filan oo farsamadayda ku filan, laakiin waxaan kaa rabaa bay tidhi inaad maxay culammada waaweyn inaad majaalistooda kula loolatay. Weliba bay tidhi haddaad 10 xadiid qorto oo uu raad kugu yeelan waayaan, yacni waxay tilmaamaysaa xataa waxaanu qoraya ama u baranaya inay noloshiisa raadeeyaan. Sufyaan Thawri oo ninkaa garanaysaana, Sufyaan oo qudhamaan soo qabanay, haddii aan tilmaamaba ragga waaweyn macruufka la yaqaana dhammaantood waxaan odhan karnaa waa raggay ka dambeysay hooyadaa weyn, oo a'immadii muslimiinta caanka ee ataqaaniin Bukhaari agoon yaroo hooyo korsatay buu ahaa, imaamu Shaafici agoon yaroo hooyo korsatay buu ahaa, imaam Ilawzaaci agoon yaroo hooyo korsatay buu ahaa, imaam yacni haddaa soo tiriyo a'immada inta uun islaana ay soo gacan qabatay, laakiin waxay ahaayeen hooyo ku talagalay inay nooc gaara soo saaraan, jiil gaara inay rabeeyaan oo dad gaara ay soo saaraan. Sida awgeed waa shaqo muhima, waa shaqo ka tegisteedu dhib badan ay leedahay, qabashadeeduna ay tahay wax weyn. Nebigu salawaatu llaahi wasalaamu calayh xadiis Sheekh Alalbani wa Xasan ku tilmaamaya oo yacla warinayo, wuxuu leeyahay ana awalu man yadkhulu aljanna, jannada ka u horreeya galaa noqonayaa buu nebigu yidhi. Dabeetana faara imra'atan tubaadirunii buu nebigu leeyahy, waxaan arkayaa un gabadh idhina curdaysa oo meesha janna galka ila boobaysa, anaa jannada u horgalaya buu nebigu yidhi salawaatu llaahi wasalaamu calayh, waxaanan arkayaa gabadh jannada gelisteeda igula loolamaysa oo ordaysa, dabeetana waxaan odhanayaa buu nebigu yidhi wayxak mananti na hogta tumaadahayd, yacni wayxak waa kelimo luga alcarabiya laysaga isticmaalo lilintibaah, naa tumaadahayd baan ku odhanayaa buu nebigu yidhi salawaatu llaahi wasalaamu calayh.
aniga oo jannadii ugu horgelaya, tan iga hadhayla ee jannada ila boobaysa ayaan weydiinayaa buu nabigu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Naagtumaad ahayd baan ku yidhi, soomaalida maraa badh baa naada xuma u taqaana, laakiin lahjadayda xuma maaha. Waa su-aal uu weydiinaya nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxa ay ku jawaabtay gabadhii, ana imra'a, anigu waxaan ahay haweenay caruur agoona haysatay oo ag fadhiisatay agoonteedii. Yani waxay leedahay anigu waxaan ahay haweenay agoon haysato, shaqadii agoonta inay koriso, rabbayso, dad ka dhigta ka adkaatay, xirfadaasaan jannada ku galay bay leedahay. Yani xirfadda inaan caruur soo saaray oo kobciyey oo tarbiyeeyo waxay u baahnaayeen oo dhan aan sameeyey, hadihi lxirfa ayaa ay sheeganaysaa inay tahay sababta ay jannada ku timid. Idintaasi waxay ii sheegaysaa hooyanimadu iyo jiilka rabayntiisa ama hooyanimadu iyo manzilada ay leedahay iyo caruurtan koristeedu sida ay tahay. Hooyada haddii la waayo oo ah aragtiyo maanta dunida aad loogaga dhawaaqayo, waxa ku filan inaanan in badan war kala sheegina, bal iyaga warkooda aan soo gudbiyo wixii laga dhaxlay. Yacni haweentan shaqo tagtay ee ninka la baratantay ee xoogsatay ee gurigii ka tagtay, maxay mujtamaca kusoo kordhisay? Haweentii laakiin guriga joogtay ee ilmo korisay ee kobcisay, maxay soo kordhisay? Iyagoo iyagu ka waramaya, matalan nin Patrick Buchanan la yidhaahdo oo wada taqaanin baa laga yaabaa, waa nin suxufiya oo Kristana oo weliba conservative ah oo Maraykana, oo 3 jeer isu soo sharaxay madaxtooyada Maraykan, 3 madaxweynena advisor u ahaan jiray, TV-yadana caanka, programmada ugu caansan lahaan jiray, yani ABC mise NBC-ga iyo CNN-ka. CNN-kan programkii loo jiray Crossfire waa ninkii bilaabay. Patrick Buchanan wuxuu qoray dhowaan buug bestsellers books-ka ka mid ah waqtigiisii 2000-kii buu qoran rajaynaya, bestsellers books-ka ka mid ah buuggiisa waxaa la yidhahdaa The Death of the West, geerida reer galbeed baa la yidhahdaa. Buuggakan daba ilaa dacal markaan soo duuduubo waxa uu kaga hadlayaa hooyada la waayey waxay dhaxalsiisay ninka cad, ama bashariyadan white man-ka loo yaqaanee cadi, meesha ay ku socoto markii la waayey hooyo wax rabaysa. Saa daraaddeed buu matalan ixsaayaadkiisa yar haddaan idin tilmaamo wuxuu leeyahay 1960-kii buu yidhi white man-ka dunida ku noolay wuxuu ahaa buu leeyahay 750 milyan. Waa 1960-kii. Dunida population-ka joogaana wuxuu ahaa buu leeyahay 3 milyan, 3 bilyan. 750 baa white man-ku ahaa buu leeyahay, while dunida oo dhan dadka jooga 3 bilyan ay ahaayeen buu leeyahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan 40 qof ee dunida kor socdaba midba cadaanha. Haddoo 2000 ay tahay buu leeyahay, world population wuu labanlaabmay buu yidhi, 6 bilyan buu maray. Laakiin white man-ku halkii ma dhaafin buu leeyahay. 1960-gii halkuu joogay 750 milyan uu joogay ayuunbuu weli joogaa. Buuggiisa haddaan yar ka tilmaamo chapters-ka qaar ka mid, matalan chapter-kiisa 1 wuxuu bixiyey endangered species, xayawaanada dabar go'aya, waa white man-ka xayawaankan dabar go'aya uu sheegay. Chapter-ka 2 wuxuu bixiyey where have all the children gone. Dhammaantii buuggu waa baroordii qorta ama calaacad uu tolkii wax tusayo iyo meesha ay ku dambeeyeen. Waxa uu tilmaamayaa uu leeyahay yurub buu yidhi 748 dal ee yurub ku yaalla ee yurubiyanka ah, wax zero population dhaafsiisan, zero yacni wax 2 qof ee kasta ee isguursaday 2 bedeli lahaa inay dhalaan, yacni si intii saas unan iska ahaado. Waxaa gaadhay oo qura buu leeyahay 748 wadan ee yurub ku yaalla, hal wadan unbaa suurtagala buu leeyahay sidaynu imika u dhaqanno, haddaynu u dhaqanno inaan sii noolaano. Macalaasif buu leeyahay kaasina muslim buu noqdo. Albania, Albania mooyaane buu leeyahay yurub inteeda kale oo dhammi waa dad hoos u sii socda. Si kale haddaanu tilmaamo buu leeyahay 2050-ka taariikhdu markay tahay buu yidhi waxa dhici doona buu yidhi white man-ku inuu 100 milyan hoos u dhici doono. Yani halku ka ahaa 750 inuu noqon doono maxay 650, iyadoo duniduna ay 9 bilyan sii maraysa buu leeyahay. Halkay basharkii kale ka sii tira bateen 9 bilyan ka marayaan,
ايو عين كان نقول دونا 50% of these people دنيا كسو كردي دونا وحو نقول دونا ابو يدي ايشيه يا لاتين امريكا يا افريكا تامان اهد وحو ايان بولي طبان كي قفة دنيا كنو البا انو هل نقول دونا واي تمانكو هل كان سيس كي كاهين بولي افرتي قفة كسي دنيا جوغا هل ان كاهين وسي وذو وحو تلماما يا سيدة وسي بابا يا يربو يدي وحان اوكلا وليجت كما دعين بولي تاريخ دي دا The black blood وقت اللي يورين شري مو يعني وقت طاعنا يورو باي كل عين فعن فيلي يفودين السن شريكي 1347 ميلا هاسي 1352 انتي ودا حيسان فيلي يا وإذا هذا طاعنا كده شيء يورو تقل بيت ده بتناسي حم باي ومر دين بالا إذا يورو بدت كي دقنا باي ده وين تيت أيار دين طيب استح ميلا ده مركا لونغا يبيا ميل بعد ما طيب وحلاية هاي وقت جاوي كل عين مو يعني مرنا بتاريخ ده يورو ما يسوى مريم بولي لكن كي وقت جاوي عينا كم باكر درم بولي sababtu waxay tahay buu leeyahay waqtiga ka yar iyo ka weyniba way dhimanayeen ee imka waa dadkii gaboobayay buu yiri xagga hoose ka soo yaraanaysa yaani waxaan la soo dhalaynin kii weynaana xaggi age ku sii socda sadaradeed xataa kaas buu leeyahay kan hadda jooga ayaa ka foolxu u soo wada aragtidiisa wuxuu leeyahay average fertility ga Europe buu leeyahay waa 1.4 labadii qof ee kasta isku sidaa labadii bedeli la hama dhalayaan that means labadii boqol qof waxay soo kordhinayaan 200 qoys waxay soo kordhinayaan 140 qoys 140 qof bay soo kordhinayaan macnaheedu waxa weeyaan 200 qof 200 bedeli lahaa xataa ma dhalayaan si uu dadku halkiisa u taagnaado aanu 60 ka milyan si aanu waligiiba ingiriis u dhaafin waxa loo baahan yahay 200 ba inay 200 u dhalaan bas aan laba korin xataa taasi suurtagal ma habuuleeyay waxay ku socotaa inay noqoto maxay 200 inay dhalaan 140 inay dhalaan waa zero population buulay zero growth kama waramay buulay isaga warkiisa si wadaba wuxuu yiri dibtan muuqata buulay ma la joojin kara su'aal buu maxay u dhacay taabu isweydiyey su'aala su'aalihi jawaabtu bixinay waxa kamida buulay gabadha la shaqo geeya kamida buulay riisen isku tirinaya uu leeyahay waa loo kobci waayay oo waxa loo waayay jiilki cusba waxa kamida riisen iska uu sheegayo tumashada kamida waxa kaloo kamida een bulshadan dumarka la shaqo geeyay gurigi diiday qadayadkiisu si wada wuxuu leeyahay sinaba dunida kale buu yiri 15 bilood kastaba 100 milyan qof bay dhalaysa 15 bilood kastaba hal wadan oo Mexico leeg ba dunida saddexaad dunida ku soo kordhinaysa buu leeyahay halka white man oo dhan buu leeyahay meel uu jooga marka la isku daro from Australia ilaa iyo Vancouver inta ka dhexlay ninka white man jooga marka la isku daro isaguna uu sii yaraanayo dadka kalena waxay soo kordhinayaan buu leeyahay Mexico country 2050 marka la gaadho buu leeyahay waxay soo kordhaya 4 wadano Mexico leeg bay soo koraya su'aal buu isweydiiyey dariiqa si looga bixi karo ma jirta wuxuu yiri laba si unba lagaga bixi kara divine intervention dhaca mucjiso xagga Alla ka dhacdo uuna de Ilaahay wax bedelo kuwana ama la ayaa ama kuwan si uu galo xagga loo wax ka yimaadaan waa dhici kartaa buulay taa waxaan ahayn ay wax ku dhici karaan buulay waa haweenada reer galbeed aynu ku qarcino na ayaydaas si ay u dhali jirtay adna isaga dhaaf yaani hadii taan lahayn buulay waxa badiile kale aanu samayn karnaa buulay waa inaan nidaana haweenada reer galbeed sidii ayayda u dhali jirtay u dhal aragtidiisa intu wado ayuu wuxuu ku gabagabeynayaa uu leeyahay haddii la rabo buu yiri matalan yurub inay sii jirto markaas ka soo koobo warkiisa haddii la rabo yurub inay sii jirto saddex mid umay ku jiri kartaa buu yiri waxay ku jiri kartaa inay 192 milyan oo qaxootiye qaadanto si ay heer dhaqaalaadka ay hadda joogtay u joogi karto 192 milyan oo qaxootiye inay qaadato iyo buu yiri dawladaha yurub inay cashuurtana kordhiyaan benefits kan caruurta iyo caafimaadka iyo waxa lagu bixiyo iyo education-ka iyo all these benefits-na hoos loo dhigo taa macnaheedu ay tahay inay noqdaan buu yiri Yurub oo dhan wadan kamid ah continent kamid ah dunida saddexaad inay markaa isu beddeshay dariiqada saddexaad ee qure ay ku jiri kartaa Yurub waxa weeyaan buu yiri inagoo hooyada Yurub u sheegno ku qancinna inay ayaydeed la mid noqoto yaani ninkani muxuu ka warramayaa wuxuu ka warramayaa waxaan idin idhi hooyada waa sinacadaba jiilka soo socota soo saarta tarbiyo qudhamaha waaba cidda soo saartaba idan waxa uu ka warramayaa uu leeyahay haddii la rabo yurub ba inay sii jirto waa in lagu qanciyaa hooyada tani inay maxay
sidii ayeydeed u dhali jirtay inay u dhasho. Alfred nin la yidhaahdo Francis ah oo qoraayaba wuxuu yidhi Yurub say ku socoto buu yidhi waxay la mid waa a continent of old people in old houses with old ideas. Sidan hadday u jiri doontaan, noocan haddaad noqon doontaan, wuxun baynu ahaan doonaa buu yidhi waddan ama continent dad gabgaboobay degan yihiin oo guryo gabgaboo degan oo caqli gaboobana sidaba. Intaasun bay noqonaysaa buu leeyahay haddii wax laga bedeli waayo. Mar kale ayuu ku noqday oo wuxuu leeyahay war Yurub waa aragnaa inay dhimanayso, ama ninkii caddaa inuu maranayo waa aragnaaye. Can we stop dadkaa ma joojin karnaa buu leeyahay, sinaba geerida ma u joojin karnaa. Wuu soo noqday haddana wuxuun buu leeyahay waxaan joojin karnaa haddii aan ku qancinna buu yidhi hooyada Yurubiyanka ahi wanaaggu inuu yahay in ilmo la dhalo oo la kobciyo oo bulshada lagu daro. Yani haddaan ku qancinna buu leeyahay hooyada cad wanaaggu inuu yahay, wanaaggu waxaa loo yaqaanaa inuu yahay in ilmo la dhalo oo la kobciyo oo dabeetana bulshada lagu daro. Haddaan taa ku qancinna buu leeyahay geeridan waa joojin karnaa. Haddii taa aynu ku qancin kari weyna buu leeyahay gabadhaasi waa inaynu aqbalnaa last chapter-kii ugu dambeeyey taariikhda ninka cad inaynu qorayno, oo weliba on our will inaynu ku qorayno, aynu wada saxeixnaa buu leeyahay geerida. Chapter-kii taariikhda ugu dambeeya Whiteman uu leeyahayba ayaynu hadda wadnaa buu leeyahay qoraalkiisii. Marka aan on our will aan ku wada saxeixnaa buu leeyahay in meesha tan aynu ka wada baxno oo wada dhimanno. Ninkan weedhiisa waxaan u soo guuriyo keliya waxa weeyaan inaan idin tusiyo uun hooyadu iyo gurigu inuu yahay akhtar mu'asasa fi lmujtamac, ama mujtamac oo dhan marka la ysku daro mu'asasada ugu khatarsan ee uu leeyahay mujtamacba inuu yahay. Oo hadday mu'asasadaasi dunto oo ilmihii la rabay inay dhasho dhali weydo oo kobcintii la rabay inay kobciso ay kobcin weydo, waa ummad halaagsamaysa. Saa daraaddeed ma odhan karaba dowrkay hooyada muslimka ku leeday tarbiyada jiilka soo socda, waxaan odhanayaa dowrkay hooyada muslimka ku leeday sinaacati lajiyaal, samaynta la samaynayo jiilasha cusub ee soo socda. Haddii hooyadu markaasi wanaagga ay u arki kari weydo, ay ku qanci weydo in wax la dhalo oo la kobciyo la barbaariyo inay tahay nolosha ugu fiican, waa dabagadiskii oo waxa weeyaan waa uma tirtirmaysaa. Mashkiladda ugu badan ee caalamka maanta ka jirtana waxa weeyaan su-aalaha dadka dabagadiska loogu dhigay. Yacni su-aalaha dabagadiska loo dhigay waxaa ka mid a waxa lagu odhanaya almar'a alcaatila aw ilimra'a alcaatila walimra'a alcaamila baa lagu leeyahay, haweenka shaqeeya iyo haweenka bilaa shaqada ah. Marka lagu leeyahay haweenka shaqeeya, balaar yar u fiirso, haweenka shaqeeya iyo haweenka caatilaadka bilaa shaqada ah baa lagu leeyahay. Haweenka caatilaadkii fii mafhuumihim waa kuwe waa tii ilmaha dhalaysay ee kobcinaysay ee barbaarinaysay, waxaa laga rabaa in laga saaro maxay safka shaqada oo laga dhigo iyadu inay tahay qof caaqiloo bilaa shaqo ah. Ta shaqaysa waa tee markaa? Waa tan suuqa ordaysa ee garashka joogta ee gaariga samaynaysa caynka samaynaysa. Su-aal basiida in isweydiino, in qof bini aadama la dhalo oo la kobciyo la barbaariyo oo laga shaqeeyo mujtamaca lagu soo daro, iyo in gaadhi la sameeyo ama kombyuutar la sameeyo ama dayurad la sameeyo iyomaa qiimo badan? Yacni technology-ga aynu sheegayna waxa ugu weyn ee inoo sameeya soo intaa maaha. Waxa ugu weyne technology-ga uu sameeyaa waa gabadha eri eriyo inaad injineerad ka soo dhigto soo maaha, ama professorad ka soo dhigto. Maxay qaban? Gaadhay samayn, dayurad bay samayn, tareen bay samayn, intii ninku samaynayay samayn, ficlan waa samayn kartaa. Laakiin markay samayso maxay nolosha kusoo kordhisay? Inay ilmo kusoo kordhiso nolosha, ilmo hagaagsan oo caqli qaba oo xanaankii hooyo helay oo waalid soo koriyey oo kobcay oo barbaaray oo dareemadii qofka bini aadamka uu baahnaay oo dhan soo helay oo bulshada ka mid a inay keento iyo inay gaadhi keento iyamaa qiimo badan? Bulshada kee u fiican? Waxaa la rabaa feminist group iyo kooxaa la noocee ka biyacabay in lagaaga dhigo haweenayda ilmo dhashay ee soo korisay ee kobcisay soo saartay inay caatilatay, lagu yidhaahdo haweenka aan shaqayna guri joogta ah? Dabeetana wuxuu kuleeyahay nisful mujtamac baan shaqo qaban baa lagu leeyahay. Goormaynu horumarayna? Haye, maxaa lagu horumaraya? Mujtamacii badh baan shaqayn bay kuleeyihin, bal gabadhan madbakhuun taaganday. Wuxuu ka dhigay noloshu inay madbakhtay? Waayo waxaa la rabaa suurada ugu liidata in la sawiro. Waay matalan daraaso ay sameeyeen Adelman
والخدمات المالية قول يقبطها وفرجين يكو يلا دراسة اي سميسون رويتر اي سيسوق على طي ايا وحي ليين هدي لا قيمة يبو يدين انو ورق فقرها قيمة يسو ولا عقهان كو قيمة ينبو يدي قيمها اي قبطو هو يدا نبتا اهي او اهبو يدين انو حسابنا شقوينك اي قبطيه ترادة بدلة اي كم تهي بو يدي تربيته اي كم تهي كوكين كير راشن كارنتو اي كم تهي قرق اي مامل كيسي يحوليه سيلال انتيسه اي كم تهي بو يدي العلاج النفسي للأسرة خير كردن إن يدو سايكاتري سطحيو إن دويسو انتو سو تريي بو يدي هدان حسابيه بو يدي شقاده هو يدو قبطه وطرين ايه وحو لايه واه شقاكا كوابن بو يدي تدبا ايه طبان وظيفة او كالاچادي قريغة قبطه هو يدي قريغة جوكتا ايه هو يدي الرسمي قاهي بو لايه مركا اللغو حسابيه بو لايه اقوانتا ما انت بني آدم كوكو شقايستو واجريدة دي كرامي كيسا قريسا أقوانتا بني آدم كمركا اللغو حسابيه بو يدي تدبا ايه طبان شقاي هو يدي سي قبطه قريغة جوكتا ay ka mid tahay markaasi tarbiyeynta cookingka idaarada guriga ay idaareynayso caruurtan iyo reerkan dhan ay caamilka nafsiga u tahay iyadu daweynayso dhalintan ay waxna waxaasoo dhan markaas isku darbay waa 17 shaqo oo weliba ah buu yidhi shaqooyin ay qabato whole 24 hours whole 7 days hadday ugu yaraato buu yidhi waxaan idhaahnaa naqaanaa buu yidhi hooyada guriga joogta inay shaqeyso 19 saacadood shaqada haddaan xisaabiyo buu yidhi ونمن دقال يهنا وحن كو حسابين كرنابو لي سيداد وحو لي شام بقول إيا سيداد كون أو دولار باي ودي قد تابو لي شقا داي قابطو هو يداس إكونامي كلاه دانو حسابين نابو لي هو يدا قوري يشوك تي إيه فاملي غا كشقاي سي إيه انت أصو وظيفو أو كلا نوع عقباتي إيه سقالي يتوبا كه ساعدات شقيني سي هدين لعقا هان لوغو حسابي يبو لي يواي تحي وحانا ينو قيمين إنا شايدو انت فاليو يو لعكا لي يحي waxay u dhigantaa buu leeyahay 580 dollar iyo sanadkii shaqeeya dadkan loo eriyo 580 dollar kuma sanadkii shaqeeya injineer kasta soo qabo injineerada meelaha jooga oo dowladda sameeyo soo qabo kuma 580 dollar bereman bereyer soo shaqeeya salaarigiisu inta yahay yani aqliyada qaldani waxay tahay dabarroga ah in laga dhigo hooyada guriga joogtaana inay caatilato ma shaqeysteenayta ama mid aan waxba qabanaynaytay een tasuuq oo soo baxday inay tahay mid shaqeynaysa fikradaas markaa horeba qaldan sida ogeyd waxay dhahdan hooyada guriga joogta shaqada ay qabato waxay dhahdan markay hooyada guriga joogta bay dhahdan takaalifta guriga ugu yaraan 300% bay seetiraysaa bay dhahdan hatta maaliyan hadii loo xisaabtamo bay leeyd waxay yani bayaanad runti tira badan baan hayo ay tilmaamayaan hooyada iyo shaqada ay qabato intay leegtahay hadii material loo xisaabiyo laakiin material kan baa waxa ka qiimo badan inay bashar soo saarto idan hooyadu shaqada ugu weyn ee qabata marka koowaad waxa weeyaan inay bini aadam soo saarto waa marka labaad inay bini aadamkaasi tarbiyeyso oo kobciso oo ay ku abuurto xanaan iyo waalidnimo oo ah muassasa hadii iyada la waayo in leenahay nolosha dhanba la waayo al umma sinaaciya waxba ma tarto nursery-gan la sheegayo nursery-gu bay idhaahdaan waa 20 qof oo hal hooyo loo yeelay bay idhaahdaan isagoo ilmuhu bay idhaahdaan أنا ناك الله يدادو أطفال بلا أسر بوغ الله يدادو قرطا وحي لها داي إلموه بي لها داي بحثي مركي اللي سمي يهي لبدا السنة وغوه الرئيس هو يدا إلا لو داقا بو مباحنا هو يكالي جي يبو ربا كالي جي مسو جيدة كالي جي ناس نوجيسة كالي جي كبعيسة كالي جي حيسة وان لا لو داقا إلما انت هل كان لجي يلا باتن كيبا هل هو يو وولي باتير دا شاي عنا حين تر دا شاي سيدا إلما وقف فكرتو وقف فكرتو قبر كسو شقالاي وفك شقاله هو شقاله laakiin qofka dhalay isagaa dhalay sida daradeed hooyadu inay shaqo tagto oo lacag soo shaqeyso iyo inay guriga ka shaqeyso dhaqaale ahaan iyo caqli ahaan iyo maskax ahaan iyo ummad ahaan iyo si walba waxay ku wax soo saar badantay inay guriga ka shaqeyso ay ku wax soo saar badan mar kastabana wax soo saarkeeda guriga wuxuu ka badan yahay salaryga ay dibadda ka soo qaadato salaryga ay dibadda ka soo qaadataa wuxuu ka go'an yahay guriga kan iyo siduu kobci lahaa iyo siduu barbaari lahaa idan maanta galbeedku waxay ka cabanayaan waxay u tilmaameen child delinquency junuux ilatfaal caruur la leeyahay dhaqaale uma baahna waxba uma baahna haddana waa teenagers rabshoolayaala oo filimka waxay ku arkeen iyo waxa suuqa ku filinaya maraykan waa kan juvenileska iyo prisoniska iska dhan leeyihin xabsiga iska tiro badan leh maxaa waxaan sababay waxa sababay bay leeyihin oo ka mid ah waa ilmo waaye bay leeyihin xanaankii hooyo وإلما وايب إليين الإيثار إنك كلا ولالكي سكلا وسكو هرو مريا وشعلا دو
waa ilmo waayay wixii la rabay guriga inuu ku soo barto. Guriga ilmuhu waxa uu hooyada ka helaa ma aha cunno qura, waa noloshoo dhan buu ka helaa, kalgacalka hooyadnimuu ka helaa, waa walaalnimaday bartaa, mujtamacan uu la nooliyo lagu dhex kobcinayo, ee walaalahan kooxda lagu dhex kobcinayo, ee uu ihtaarka u samaynayo, walaalnimo u samaynayo, walaalnimo dhabi ay jirto baranaya. Idan gurigu waa madaraso qofka lagu baro, waa iskuul qofku kalgacalka iyo ihtaarka iyo cadaaladda iyo walaalnimada iyo sinaanta iyo mas-uuliyadda iyo takaafulka iyo tadxiyaha, waxa aan sheegayno oo dhammi waa iskuulka koowaad ee lagu bartaa waa guriga, waa usrada. Cidda koowaad ee mas-uulka ka ahina waa hooyada, waa hooyada intan oo dhan cidda u soo gudbisa. Haddii hooyadaa la waayo, markaas waxa ka dhashaa wuxuu yahay, hooyadu xataa ha aqoon badnaato, mar haddaanay shaqo tagtay chance badan u heli mayso carruurta, mar hadday shaqo tagtay chance badan u heli mayso, xataa even iyadoo aqoon leh oo intelligenta oo mutadayinada oo wax badana ayaa waxaanay helaynin chance-kii uu u baahnaa ilmaha kane in la siiyo, ama iyadoo daalan oo iyaba nafti haysato maanta dhan dibadda ordaysay oo shaqaynaysay ayba iyada iyo ilmo guriga isugu imanaya, iyadaan wax badan qaban karin iyada lafteeda, oo bashar meeshii loogu talagalay meelaan ahayn kasoo xoojiyaya. Saa daraaddeed ilmaha kani waxaa jabka koowaad ee caruureed uu galbeedka uga jiraa, waxa weeyaan waxa la waayay hooyadii guri kasta u gaarka ahayd ee dadkan soo saaraysay. Waxaan leenahay marka hooyanimadu waa shaqo weyn oo ay ugu horeyso in bashar la dhalo, in bashar la dhalo. Rag hadduu isu tago mid ma dhalade, haduu isu wada tago mujtamaca waxba kuma soo kordhin karo. Hooyanimadu bay leenahay waa shaqo bashariyadu waa unug ay soo kala dhaxashay ilaa bilowgeedii. Casriga ay hooyanimada la waayena waa casrigan aynu joogno, casrigaynu joogna markii la waayena aafaadkeedii waa la wada helay. Yacni bini'aadamku wax kasta wuu tajribay, tajribada risalkeedii baa la hayaa, marduudka wixii kasoo noqday uma baahna maanta falsification dambe iyo sharax kale, tajribadii laba gal, marduudkii wixii kasoo noqday natiijo ahana waa macruuf. Idan waxaan leenahay hooyadu waa waxa ugu adag ee bulshadu ay leedahay, iyadaana ah rukunka dhabta ah ee mujtamaca aasaaska u ah. Hooyadu markaa waxay leedahay khasaaisi nafsiya oo aanu aabuhu lahayn oo ilmuhu uu u baahan yahay. Waxay leedahay caatifo ka badanta aabaha, caatifo fayaaba. Yacni hooyadu in yar bay isku bedbedeli kartaa. Waxay leedahay sabir ka badan markay caruurta tahay sabirka odayga. Adiga haddii lix caruura lagaaga tago oo saacad qura lagu yidhaahdo sii hay, saddex jeer markaad midba mar tidhaahdo war aamo adigu war rag u adkaysa badantay, markaasaad ohin bilaabaysa. Yacni may mar un soo noqoto aad leedahay melihid sabirka ama taxamulka inaad u adkaysan karto. Laakiin hooyadan ilaahay baa subxaana wa tacaala sabir ka siiyey, iyadoo dhex fadhido mid ku kaajayo mid matagayo mid raashiyo ayay intaba kala hagaysaa, dhibna weliba aanay ku qabin, aanay iyadu nervous ahayn. Adiga waxa laga yaabaa xataa haddaad wax qabatay, adigoo madaxu ku xanuunaad wax qabatay, adoo daalay oo morali u daalay oo maskaxaan u daalo si walba u daalo naftu ku haysato, laakiin iyadu intaba waxay qabanaysaa iyadoo murtaaxa oo dareensan caruurteeda inay waxu qabanayso, iyadoan midnaba dareemin. Kan shanta jeer ku matagay iyadoan matagiisa dareemin, kan kaajaya iyadoan kaadiisa dareemin, bal ay weli xanaan u haysaa. Cawaatibta hooyadu waxay isbedeshaa in yar, imanku wax samaynaya way cadhoonaysaa, daqiiqad kadib bay la boodaysaa, haddana iyadu ooyeyso iyadii qaadaysa. Aabahaase lagama yaabo, adigu wax laga yaaba ilmuhu hadduu gafo aad dishaba markuu ooyo inaad weliba xagga afka u buurto aad nood ka dhaqaaqdo tiraa, bal waxaa xun akhlaaq xumadiisa day aad eegin. Laakiin iyada hadday disho, hadduu ooyo haddana iyadaa la boodaysa at the same moment. Waxay leeyihin cawaatifteedu waxay isku bedeli kartaa instantaneous, inaanu awoodin ninku inuu systematically isu bedeli karo ayadu isu bedelaysaa, waayo waa bashar ilaahay ugu talagalay inay bashar koriso. Ilaahay baa wuxuu waxaanu sii yacni qofka bini'aadamka adigoo caloosha hooyada ku jiraba indha lagu sameeya, waayo waxaa la ogyahay meel aad uga baahan tahay hadhow inaad wax aragtay inaad tegi doonto. Markaad uurka hooyo ku jirto waxba arki maysi, laakiin waxaa lagugu sii talagalay markaad dhalato kadib inaad u baahan tahay ila aad isticmaasho. Ilaahay subxaana wa tacaala cawaatiftan hooyo kasta wuu sii, waayo waxaa loogu talagalay inay maxay ku isticmaasho ilmaheeda. Sida awgeed ayaa hooyadu caatifada alla siiyey subxaana wa tacaala waxay awoodaa inay ilmaha barto naxariis wa xanaanka meesha laga helo. Walidaalikuu nebigu markuu naxariis tilmaamayey, ilaahay naxariistiisa markuu tilmaamayey, hooyuu mitaal ugu qabto.
يعني iyadoo dagaal dhacay oo hooyo ilmaheedii weyday oo ay daydayayso oo meel kolba ordayso ay markii dambe ilmaha ay dhashay ku soo baxday dabeetana intay la booday bay laabta ku dhejisay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi ma u malaynaysaan taasi inay ilmaheeda dabka ku ridi lahayd? May bay ku yidhaahdeen saxaabada. Yacni hooyo ilmaheedii weyday oo markan heshay inay dab iskaga rido dee lagama filayo ee laabta ku haysa, may bay ku yidhaahdeen. Wuxuu nebigu ku yidhi ilaahay makhluuqaadkiisa uga naxariis badan taasi ilmaheeda say ugu naxariisanayso. Yacni nebigu markuu damcay inuu tilmaamo naxariis bandida alle subxaana wa tacaala wuxuu mithaal ku bixiyey haweenaydu siday ilmaheeda u jeceshahay, idan xubiga iyo xanaanka iyo kalgacalka ay bartay ilmaha ku abuurto ee ku canqarisa cid kula canqarin kartaa ma jirto. Wala lummi sinaaciya xataa hooyadan sinaaciga neersariga halka joogta xataa taasi xanaankaa ma leh, kan xanaankana waa ka dhab, hooyanimo waa ka dhab. Idan hooyadu waa cidda barta ilmaha naxariista badan leh. Waxay leeyihiin ilmahan qalbi engega qabe qarniga labaatanaad jooge mentalitigiisu yahay inuu xadgudbo oo wax dilo oo qallafsanaado, waa ilmo waaye bay leeyihiin xanaankii hooyanimo kalgacalkii hooyanimo uu cabbi lahaabu waaye derfar wuxuu ku soo koray nursery iyo meel u dhiganta. Waxaa la tilmaamaya hooyada dabeecadeeda waxaa ka mid a istiqraa, deganaanshiyo, ay degan tahay gurigeeda, ay nacab tahay xataa dabadubax nolosheeday ka mid tahay. Waa il ninku laga yaabo inaan u adkaysanin waxba xataa istaanu qabanayn inuu guriga fadhiyo hooyadu, laakiin min tabicaha istiqraarkuubuu ka mid yihi ilaahayna uu ku tilmaamay waqarna fii buyuutikunna. Idan taasi waxay keenaysaa inay waqti badan u heli karto hooyadu inay kobciso ilmaha kana u sabirto. Hooyadu waxaan leenahay way uga dhowday dadka guriga jooga cid walba, walidaalik bay waxay culamaa nafsi yidhaahdaan cilaajka nafsiga ugu tirada badan leh usradu ay hesho hooyadaa bixisa. Hadduu odayga yahay iyadaa daweysa, odayga isagoo xayraan oo nafta haysato buu guriga soo galaa, iyadaa xasiliso ee itmiinaanka siisa. ilaahay ba markuu qur-aanka tilmaamayay guurka wuxuu ku tilmaamay sakan inuu idu yimi meel lagu xasilaa ilaahay ku tilmaamo. idan qofku si kasta uu nervous iyo markuu gurigiisa iyo islaantiisa iska tago ee raashinka la siiyo wax walba la siiyo siisu isaga xasilaya. waxay yidhaahdaan gurigu waa meesha ugu badan bay yidhaahdeen qofku psychologically uu u dego nafsiyan uu xasili karo waa hooyada bay yidhaahdaan cidda laga helo, odaygana ku dar iyo caruurta iyo wuxoo dhan cidda ay xasiloonida tan ka helaane lagu degaa ee guriga joogta waa hooyada baa lagu tilmaama. idan hooyadu waxaan leenahay waa mujtamacu meesha uu kasoo ukamaba. sida awgeed bay waxay yidhaahdaan ida calamta rajula faqad calamta farda bay dhaha, waida calamta imraata faqad calamta jiila. waxay yidhahdaan haddaad nin wax barto hal qof baad wax bartay, gabadh haddaad wax barta bay dhaahdaan laakiin jiil dhan baad wax bartay bay dhahdaan ummad baad soo saar. hooyadu marka waxaynu u baahan oo dhan iyada ayay gacanteeda ku jiraan, laakiin iyana waxaa looga baahan yahay inaynu gaadhsiino ama aynu barro wixii ay u baahnayd, inaan jahli ku tiro badan. maalan mithaal basiita ku siinaya intibaad yacni qofku inuu munadam noqda iyo inuu fawdawi noqda, inuu qof iska fawdo a noqdo oo aan wixiisu nidaam lahayn iyo inuu nidaam yeesha, in badan ilmuhu intuu yaryay hooyadii bay ku xidhatay bay dhahda. waxaa la yidhahda hooyadu hadday munadamtay ilmo munadama bay soo saari kartaa, oo muntabida ilmo sugan oo aan fawdo ahayn ee wax waliba u qorshaysay. mithaal waxay yidhahdaan ilmuhu intibaadka waxa uu ugu horbartaa bay dhahdaan inta uu yaryay, inta uu yaryay haddii inta uu yaryay lagu canqariyo waxay yidhahdaan noloshiisa way raacaysaa. tusaale basiidaan ku siiyo, waxay yidhahdaan ilmaha yar hooyadu waxay bari kartaa waqtiga uu kaajayo, waqtiga uu cunayo, waqtiga uu seexanayo inay fawdaysana ma aha baa la yidhahdaa. yacni innagu dhaqankeena soomaaliyeed hooyadu aad bay u kalgacal badan tahay, saa daraaddeed ilmaha naxariis badan bay u samaysaa. laakiin waxaa aada u roon haddana in la baro inuu muntabid noqdo, naaska iyo cunnadaba in waqtiyo go-aan la siiyo, in caruurta cunnada lagu fasixin, inaan marku qayliyaba wax layska siinin, laakiin in awqaat loo sameeyo go-aan oo waqtiyadan go-aan unuu wax cuno, naaska waqti go-aan loo sameeyo oo waqtiyadan go-aan unuu cabo, waxay keensanaysaa bay dhaheen noloshiisu inay muntabid noqoto, waqtigii uu baahan jiray inuu baahdo aan waqti la baahanin. waxa fiican bay yidhahdaan hurdadiisa in intibaad loo sameeyo, in waqti loo sameeyo, waqti uu seexdo, waqti uu soo jeedo, waqti uu cayaaro inuu ilmuhu yeesho. taasi waxay suurtagelinaysaa bay leeyihiin inuu ilmahaas uu noqdo maxay muntabid inuu noqdo. wuxuu u baahan yahay bay leeyihiin ilmaha haddii ilmuhu
sida aynu moodaynama ahay wax badan buu fahmaa. Haddii marku qayliyaba ay hooyaduna kusoo cararto, soomaalidi hore waxay odhan jiray wuu farabarta, ama islaam waxay odhan jiray ilmaha iga farabar inay indhi. Waa masala saxba yidhahda ilmuhu qaabka qura uu dareenkiisa u cabiraa waa ama qosol ama ohi. Markuu yaryahay luqo kale ma jirto, luqadu waa labadaa un. Markuu faraxsan yahay ama wixii uu rabay uu raallinimo joogo, waa ima inuu iska seexda iyo inuu qosolo oo farxo. Dareen markuu jirana waa inuu ooyo. Dareen cabsiyeed ha noqdo, mid gaajeed ha noqdo, wax kasta ha noqdo, wax kasta uu dareemo waa inuu oohin ku guto. Ilmuhu haddii ay la farabaro oo la sitiido uun, wuxuu baranayaa muntabit baanu noqonayn, in la hayaabuu markasta ka jeclaanayaa in meelba la dhigo. Sidaa awgeed haddii la dhigaba oohin buu bilaabaya. Haddii markuu ooyaba islaantu tidhahda haf la soo dhow turubsa lagu sido, ma aqbalaya ha dhow inuu dhulkaba seexdo ama inuu meelba jiifsado. Idan mithaal basiita waxaan usoo qabanayaa in ayn dareenno hooyadu jiilka xataa mustaqbalkiisa wax anfacayo dhan in canqarintan hore ay bari karto. Haddii markaasi matalan ilmaha haddii xafaayadda laga bedelo oo loo maydho la nadiifiyo oo cunnadiisii la siiyo oo meeshiisa la dhiga, hadduu ooyo inay dhegba u taagto maaha, iska ooyo. Maalinta hore markuu ooyo, hooyada Soomaaliyeed waa naqanaadkii samaysa waa la soo boodisaa. Laakiin hadday hal maalin aqbasho inay oohinta aanay u dheg taagin, wuxuu baranayaa marka dambe aan waxba ka maqnayn aanu isla kibrin aanu ooyin. Wuxuu baranayaa marka xafaayaddii laga saaray, ee la nadiifiyey, ee loo maydhay, ee cunnadiisii la siiyey, in shaqadiisii u dhammaatay oo isna aqbalo inuu jaariskeeda islaanta siiyo wixii kale ay qabsanaysay ama reerka wixii kale ay u qabanaysay inuu qabato. Neerfar meeshiisu joogaya. Intibaadka waxaan ugu tilmaamayaa matalan, innagu waxaynu ka fikirnaa intibaadka matalan, kaba soo qaad xafaayadda marka laga bedelaya caruurta, marka dambe uu weynaado dee xafaayaddaa laga reeba. Laakiin bambarkaas in looga reebo labada casho hore hooyadu waa ku yara dhib mudata ha kaajin iyo kolba inta la qabto geeya musqusho lagu celceliyo. Laakiin marka dambe uu iskala qabsadaa kaadidii awal markuu bahashan xidhnaa involuntarily bay isaga soconaysay, dambe kamuu lahayn inuu sii daayo inaanu soo daynin, waayo alaabay isaga xidhnay. Saa daraaddeed mar walba uu iska waday. Laakiin marka dambe wuxuu u baahanayaa maskaxdiisa in wax lagu register gareeya ah waqtina in la ogolya inuu kaajo, meelna in loo ogolya inuu ku kaajo, mar kastaba inaan la ogolayn inuu iska kaajo. Waxaa la baray marka inuu muntabid ku noqdo guriga inaanu ku kaaji karin, waqtiyo gaara inuu kaajo subaxii markuu soo tooso, waqtigu biyaacbo, waqtiyo gaara inta badan inuu kaajo, meel gaarana inuu ku kaajo. Ilmaha yar isagoo waxaan inay xun yihiin iyo inay san yihiinba kala baran baa waxaa lagaga dhigay shaygan inay muntabid noloshiisa, regular inay ku noqoto noloshiisa. Taasi daraaddeed involuntarily buu qaatay. Marka kaadu qabato musqushu tagaya uu kasoo noqonaya saasan. Idan waxaan leenahay jiilka aynu ka rabno inay mustaqbalka hogaamiyaan, waxaynu u baahanay hooyadu inay ka fakarto. Intan la canqarinayo in weliba laga fakaro. Inuu naasku yeesho waqti uu jaqo, inay hurdadu yeelato waqti uu seexdo, in xafaayadda laga bedelaya waqti yeelato, cayaarta lala cayaarayaaba la sitidaya inay waqti yeelato. Taasi waxay baraysaa bay leenahay fi lmustaqbal inaanu ilmuhu fawdawi noqonin, ee inuu wixiisoo dhami timetable noqdaa, inuu qof waqti ku socda uu noqdo mustaqbalkiisa. Waxaa la mid a bayn leenahay hooyadu matalan iminka waxaan leenahay madaxdii cadaaladii baa loogu taaglay kan, hooyada cadaaladayna bari kartaa hadday ku tala gasho. Haddii guriga ilmuhu markuu yaryay, wuxuu nebigu tilmaamay salawaatullahi wasalaamu calayh caruurta in loo cadaalad falo. Nin baa u yimi nebiga, wuxuu ku yidhi ilmahayga kan waxaan siiyey ghulaam, yacni addoon yaroo kale baa siiyey ee markhaati uga ahow Nucmaan ibnu Bashiir aabihii. Nebigu wuxuu ku yidhi oo caruurta dhan ma wada siisa may buu ku yidhi. Dehetee nebigu wuxuu ku yidhi waan anigu jawr dulmiga kama markhaati gala iga tag buu nebigu ku yidhi. Saxaabigan wuxuu nebigu barayey caruurtiisa inuu cadaalad sameeyo. Maxaa min alcadaala ka mid a afar caruuraad dhashoo guriga jooga, inta ugu badan leh inagu priority-ga ka ugu yar baynu siina. Wuxuu dadka ku qabsaday kasta waxaa la yidhahdaa aabba wuu kaa yaryay uu sii dah, wuu kaa yaryay in lagu wada maaha, waa in lagu wadaa, waa kiisii adigu sii dah. Cadaaladu baranaya marka wuxuu baranayaa inaanu ilmaha Soomaaliyeed marka la geeyo nursery-ga ama iskuulka la geeyo, iskuulkaba wuu qasaa, kan istiigada ka qaad, kan qalin ka qaad, kan buu ka qaad, waayo waa ninuu siidaa ku bartay. Waayo kuwa kale ilmahooda aanay kugu qabsan, maxay kugu qabsan? Waa caruurna waa caruur, waa isku mid. Inagu waxaynu iska dhaadhicinay ilmaha Soomaaligu waa firfircooni dheeraad u qaba ama waa dad rabshada ku dhasha. Qofna rabsho kuma dhasho, qof walba waa saa loo tirayn garay. Laakiin ilmahan yar markuu gurigooda joogay ayaa waxaa la baray wixiisana inuu lahaado walaalkiisa ka weyn, wixiisana inaanu taabanin. Hadduu kaga dhagana in la yidhaahdo melihidaad ugu yar raalli ahow, ninkan isagaa intan leh ka weyn, way fiicantahay inaad barto iithaar,
in la baro walaalkiisa ka yar inuu ixtiraamo inuu wax siiyo in la baro ka weyn laakiin ma aha in la yidhaahdo siida waa isagaa yaro ooye waa ka ooye u siida in la yidhaahdo maaha ee waa in loo weydiiya hadduu isagu uu siinaya ha siiyo laakiin ka yari waa inuu bartaa waxaanu lahayn inaanu qabsanin idan cadaaladda ku baranaya haddii kale hadhow markuu weynaado mujtamaca wax walba uu ku qabsanaya haddaanu kala baranin waxa uu leeyahay iyo waxa kayrkii leeyahay haddaanu kala baran marka waxaan uga jeedaa jiilka soo socda soo saaristiis dee waxay leenahay maadaama hooyadu dhalistiisu iyada ay ka timaado soo saaristiisa kaloo dhabayna inta ugu badan la isaga ayaa ku xidhanta weliba inta uu yar yahay oo ah bayn leenahay waqtiga ugu khatarsan yahay ee wax walba si fitriya uu ula kulmo wax walba wuxuu u qaataa in voluntarily buu isaga qaataa sidaa awgeed waxaa habboon hooyadu inay xil badan iska saarto idan waxaan warkayga kusoo koobayaa hooyadu waa asalka mujtamaca hooyanimaduna waa shaqada ugu fiican ma aha shaqo siday gaaladu ama intooda dawaqtina ay rabaan inay u sheegaan oo ah islaantu ma madbakhaya inta may ka shaqayn iska shaqayn mayse waa warshadii bulshadaba soo saaraysa hani waddanku hadduu leeyahy warshado gawaadhida sameeya kan sameeya warshad buu baahay bini aadam soo saarta waayo waa bini aadam gawaadhidan iyo waxaan kaloo dhan sameynaya idan waxaan leenahay shaqada ugu sarraysa ee basharuu qabtaa waa in qof bini aadama la dhalo oo la kobciyo waana shaqada hooye qabato idan hooye shaqadeed ayaa ugu sarraysa shaqo la qabto oo ah in bashar la dhalo la kobciyo la barbaariyo hooyadaasi sida ay wax u rabaysana wuu noqonayaa mustaqbalka ummadda tani sida ay wax u rabayso buu noqonayaa mustaqbalka ummadda tani nebiguna salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay ilmo kasta wuxuu dhashaa isagoo fitrada ah cala alfitra isagoo abuu dhashaa oo ilaahay yaqaan oo toosan laakiin aabihii iyo hooyadii ayaa ama yuhuudi ka dhiga ama kristan ka dhiga ama majuus ka dhiga lama odhan ama muslim ka dhiga yacni fitradii selinka ahayd buu ku dhashay islaamnimaduna taasay waafaqsantay laakiin inxiraafka maxaa u keena almu'athiraat alkhaarijiya idan hooyadu waa cidda koowaad ee ilmahaasi ama inxiraaf ka ilaalin karta ama inxiraaf ku beeri karta si awgeed waxaan kusoo koobayaa hooyadu waa cidda sinaacatu lajyaal samaysa ee dowr odhan maaya iyadaaba kasoo dhashaa jiilka soo socdo dhan wallahu aclamu bilahi towfiiq